شيخ بشير أحمد سلاد قدومي كحرينك علماء الصومالية أي كا ديغي عواقب حماه وشيغين كردلان كرتوه أو دنك دينة إسلام كا ترسن لنا عيارها أو حبلها لوقو قبان دونو مامل قبلات الصومالية دي بطلان حرنتيسا قروي شيخ بشير وحاو شيغي إن أرنتاسي آن لو باهنين إسلامهانا أي تهي ميد حارانا إن حبلها ديبت اللوصو سارو إيوغو تشركوغو آنو أسترنين إساقو عرمها سيخاد لي وحاو يري وما سنتي هي سوم نيوز فرصدا أن يكون كأنه قبتين حنا كسب سنية أيوة حن كهذا إن هذا علوم هذا إن هي أنا جو مركز تعيش كوه إن مصلحة ضدك إلى أن تدين تي المقدس كأه وحن كهذا إن يعني بنرج أما ترتن عيارات لغة وانا يدو مركا أو لغة وانا بقال جروي وربعين تنتي أي مارتة كهذا هيين كاسن كهذا لي وحنا عدين إن يعني فعل كاسودين تسلم وسوق بنانين بحاجة لدمر مارك تسروي القبة واللي هو تسروي سبورتيس القبة ودمر وينا ونمن أجانب هرتوا ذكوا عيار يا دين تون ما قبته بحاجة أيقنا حشاد كي حجاب كي لازم حنا تعالى وأمري بيكتر هيان رجونا إن إذا مارت إن هذا الله بام بإله سبحانه وتعالى إلى وسجيري وقول للمؤمنين يغضوا من أبصارهم مؤمنين تقول له ishoo dha halaba marka ayaguna heedu marka xaraana ayay fiirsanayaan wiilaba hadii de rag dhalinyaro loogu yeero oo meesha la isku yimaado oo ka sii danantahay weeyaan marka macsi ay gabdhuhu la iimaanayaan kuwa daawanaya ay la iimaanayaan warbaahinta baahineysa ay la iimaanayso hadana abaalgud lagu bixinayo oo la buunbuuninayo waa macsi la isku amaanayo oo dadkii sameeyay ee lugu soo dhaweeyay weeye macsiiduna hadda ma aragtay inay heerkaas gaarto shay banaann ma aha ee macsiin waxa ugu xun midan noocaas oo kale oo isku yimaado oo hadda dhamaan waxa la yiri waxa laga iimaanaya goboladii waxa laga iimaanaya oo Soomaaliya isku hawar wacatay in Ilaahay caasiyaan bay ka dhigantahay taasna macnaheedu Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo dagaal laga la hortagayo weeye oo diintiisa la khilaafay si cad oo bareero ah weeyaan abru hadii kaliya ay ugu ciyaarayaan oo ay isfiirsan hayaan daayaga jirta laakiin in maarad sidii maxaan ku raaha maaraday in banaank la yimaado ayagana ay soo qaawiyaan ragyana ay fiirsadaan wax diinta oo gashay maaha sala socotaan yani xajka oo cibaado muqaddasa aad dumarka markii xajinayaan diinteena islaamku uma ogolo ama waa laga cafiyay meelaha ruuclaynta loo yaqaan waxa hadiisku ah leysa ala nisaa ramal dumarka korkooda ruuclayn ma aha marka cibaadadii lagu ruuclaynay baa laga cafiyay in arkubad ay ku ruucleeyaan ku ciyaaraan raga hortooda wax aqal uu keen karo ma marka waxa leenahay aqal uu shaqeeyaan leenahay mas'uuliyad hal la dareemo waxa ka lagu cileeyay sidxagal ay faa'iideeyaan rudi sidxagalka si ka lagu sameyn kara dadkan ee jaamacadaha isku yimaada dugsiyada saro maxaan ku waraa isku maartay isku yimaada ee bala sameyn kara ee umada arunta umada isnaab maaha shacabku isman naca waa dad isjecel weeye waxa isnaab ba ku soo khatimaya oo runtii in la heshiisii u baahan oo sidxagal u baahan waa ragga madaxda mas'uuliyiinta weeye waxa umada kala haya oo umada dagaalka ka dhex oogahay oo umada iska horkeenaya mas'uuliyiinta weeye waxa is khilaafsan waayaga waxa heshiin la waayaga marka waxaan soo jeedinayaa hadii kubada caafimaad tahay oo kubada lagu daawobahayo oo maar isfaham ay keenayso waxaan leeyahay ayagu kubadaha ciyaaraan haddii isfahmahayaan ay ku daawobahayaan oo marka tanaasul ha laga helo inay isfahmaan ha laga helo inay umadooda maaragtay maxaan ku rahay wanaaga u horseedaan ha laga helo waa Cali Somali News هرقيسا